deegaanka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilligan waxa ka taagan xaaladda nololeed ay ugu horeeyeen biil aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dadka ku dhaqan ay soo sheegayaan in ay soo wajahday xaalado biil aan baahsan, waxaana qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in ay biyaha ka doontaan magaalada Jowhar, biyihii webiga oo ay isticmaalayeen ay noqdeen kuwa aan la isticmaali karin. Biyaha aan cabno waxaan ka doonanaa magaalada tan Jowhar, aan ka doonanaa ceelka Farjan, aan ka doonanaa qofkii gaari leh gaarigii ku doonta iyo qofkii dusha ku doontaba. Labadaas nooc ayaa loo kala adeegtaa biyaha loo doontaa. Waxaan u baahanahay marka, maadaama dhibaatooyinkaas ay noqdeen wax nagu soo noqnoqonayo, ina aan helno dad naga saacido. Anixii waxay dadka yiraahdaan anyax biib koronkoro reeb, anyaxu meeshii hal saac u taagnaado wuxuu ku reebaa ukuman, halkii anyax keligiis halkii mar wuxuu dhali karaa 1000 xabo ukuman ayuu dhali karaa, 1000 xabo ukumanka ah. Marka ay soo dilaacaan dhibaatooyinka ay geysi karaan dadka ay wada dareemi karaan. Marka anyaxii wuxuu reebay korankaradiyo reebay, korankaradna aad ay u dhib badan tahay, waa midan bii weynin oo meesheeda ku boodboodayso lunkina saameyn u geysanayso. Hadda waxaan uga cabsi qabnaa hadda guga lunka aan abuurayno. Asa ahaate haddana waxa waa hal ceel aan ugu yaal, ceelkani dhanaan waa kakoorto biil aan waa nahashay ku biyihiini waxaan ka duninay magaalada, waayo gaar dameer aa la qaadaa aa laga doonaa. Waxaa ku imaanaa fuuskadii 45,000 oo shilling Soomaali ah, asna wa imaanaa, as inta ku imaanaa biyihii hubigina waa cayaartay malcaawo karab. Maanta alaas muusaamey kuwii oo biyaha keeri ayaxaan ewer ka dhigi, kuwii biyaha keeri oon ka celnin ayaxiyaa baaqaad. Wax hadda oo guryaha oo nuu yaal ma laha, waxaa ku yaalay qaar Bariisa ku yaalay, qaar waxaa ku yaalay Kamaygeli, qaar waxaa ku yaalay Nyaanyo digir ewer iska dhigi. Zakariya Cusmaan Cabdi, Rabia Television, Jowhar.